بسم الله الرحمن الرحيم. معي هو أحمد محمد المهي كسود هذا يوتيوب شانل كعلمي أونلاين أكاديمي وحين كوكو دي جرناولي وإنو صعدة كورس كيني فاينانشال أكاونتين 2 وعشرة دي عينو كتلاق اللي أرديد جامعة دا يو كل جيس كريغة تا سومالي دا إرابتين إبرتان أكاونتين كا أن تكسبوك عينو رانوا بوغا accounting principles ايه قرين ويغان كميال كيسو انترنت ايه تهيلي كرتاي سوو بي دي اف هاتد بالو مغالو ينك واوين سيدا هركي سوو كلنا وحاد كيهلي كرتا حسين بوك شوب ايه الهلال بوك شوب ايه تهيلي كرتا وكيه لما غالا دا برتن كيه وانا مهم انو هاد يقول بوغا هاد حيسطو واتح راضو ويو معلومات فربلان باقو قران بوغينن وقيب سما الله وقيب قيب تهوري chapter 1 إلا ياب chapter 18 وقهد ليا financial accounting chapter 19 إلا ياب chapter 26 وقهد ليا managerial accounting وقود حشيرو cost accounting chapter كاين مرنا و chapter 16 بين مرنا investments مالقرينت عشر كمان تأين قاضينا وحوي عشر كينا اللباد إيه chapter 16 كا هل عشر وهر عين سو قاضني أو introduction ها وين كجورني why corporations invest other companies and chapter 16 وهو قبل سما four sections section كقواد why corporations invest وين كقاضي لعشر كي قواد sababaha ay corporationsku ay u maalgeliyaan ama investment ugu sameeyaan kambaniya kale oo ay shareskooda u iibsadaan ama ay deyn u siiyaan. Waxaan hore soo aragnay chapter-yadeenii hore corporationsku inay financing u baahan yihiin, markay financing u baahan yihiin shareskooda iibiyaan ama deyn bay qaataan. Sidaasi leegna mararka qaarkood corporationsku investment bay sameeyaan iyaga laftigooda. يجا شركة ذكر المالكية مدين بحياة. سبب هو كل فينا واحد من الصوص يعني إن صدق هاي الموضوع هاي يكمل هاي cash management, investment income, strategic reasons. سبب هاي كاسة أي شيء لو بني رعتك أيضا ك cash ك دائرات ك هذه قرة الشركة دفع أيضا في عنها الآن. وعلى جاب إن cash بدن هاي هايستان cash ك بدن هاي هايستان. مركا dividend ك أي كسيان تذكر shareholders ك أنت صوح ده. halkay idle noqon lahaayeen ee accounts ka jiri lahaayeen waxay aad u isticmaalaan marka inay galiyaan suuqa stock market ka inay galaan oo shares iibsadaan ama bonds ay ka iibsadaan dawladda oo kale treasury stocks ay iibsadaan treasury bills ka iibsadaan marka kulli sababaha aynu ugu waaweyn ee aynu nidi waxay u maalgelinayaan صدح على بعض من صور شكلني أيك اللي فهد يقول إني إكسس كاش كودي أي سيتمبريريا أوش غيستان إن بحكار صورة قالا إني فعيد دول تريشير بيليس إني ينو أي لو ريسك أي يفسدان إنفستر أي يفسدان شير دتكا ودولة دوكالا أما استراتيجيك ريزنس أجرتو مثلا شركة داني هادي شركة كاري وحكسو يفسدو أو سبلاير كيدا ومهم يهي إن شيرس كيس يفسدو أما باير أما مثلا كستمريس كيدا وكالي هادي شركة دو أي آدو باعان تاي قوتي رسان تاي إن شيرس كي يفسدو سيال إمبولوانس ويالاتو مركا to meet strategic goal to generate earning you to house excess cash until needed ريزنس كاسين صور شكل سدح بها ريزن كاشكا ليراتكا ايان يوباني سي تمبريريا اني مركا او مالجليسو مركا طبعا مركا ساسو كلي low risk high quality high liquidity short term security such as a government tissue issue securities اي مالجليا to generate income قاركود شركة دهانا وابا فايد دون باس الكود با مركا شركة ده قاركود لعاقة اوروية لكن كمبنية كلا شيرس كومكو يبسدها وعاقوة كمبنية كوا mutual funds ka kamida iyo pension funds ka kamida
marka shirkada waxa jira ama bangiyada kale ba sidoodaba faa'iido soo saaristoodu waxay ka imanaysaa inay deyn bixiyaan ama share iska iibsadaan meel kale. Taana waxaanu strategic reason kii baan sheegnay. Maanta waxaanu eegaynaa marka sectionkeena accounting for debt investment. Dadu fiirsataan waa sectionkeena labaad accounting for debt investment sectionkaas aynu maanta eegaynaa. Recording acquisition of bond, recording bond interest, recording sale of bond. Sectionkaas aynu maanta baranaynaa. Shaal 10 ku xigana sectionkaas aynu eegi doonaa. Marka maanta waxaanu eegaynaa waxaanu yiri taa accounting for debt investment. Investmentigu ama waa debt investment ama waa equity investment. Debt investment marka waxa weeye waa deyn. Shirkadda investment bay sameynaysaa investmentiga, laakiin ay sameynaysaa waxa weeye habka deynta ayay mataqaan u maalgelinaysaa shirkad kale oo waxay iibsanaysaa bonds bay iibsanaysaa amaba dowladda ka iibsanaysaa bondska. Bond dowladduna aad bay u qaadataa deynta, waliba waxa la yiraahdaa waxa weeye waa riskless weeye dowladda bondskeedu, oo yani warwar badan ma laha. Interestkoodana ugu yaray, laakiin waa dowlad iyadu waxa weeye ma kacayso kulli, marka kalsooni badan baa lagu qabaa adiga kulli. Marka tahay investment to debt are investments in government and corporation bonds. Halkan baan ku arkaynaaba marka haddii goor ay shirkadu investment sameynayso oo ay iibsanayso oo ay tahay waxaas deyn ay bixinayso, waxay inta badan iibsataa dowladda ama corporation bonds. Bondska dowladda ama bondska corporationska. In accounting for debt investment, marka la xisaabinayana xagga xisaabaadka, companies make interest record. Shirkadu markay sameynayaan debt investment, saddex arrimood baa imanaya xagga xisaabaadka. The acquisition, marka ugu horreeya iibsanayso. The interest revenue, marka ay faa'iidadii ay qaadanayso ma faa'iidadii soo saaro, iyo marka sale ay dibsu iibiso. Saddexda arrimood baa xagga xisaabaadka ka khuseeya debt investmentiga. Recording acquisition of bond ayaynu eegaynaa. At acquisition, the cost principle apply. Marka aynu shirkadu iibsanayso bond ama ay debt investment sameynayso, habka ay raacaysay ku record gareynaysa waxa weeye the cost principle. Inta ay ku joogto cost principle-ku waa xeerarkii accounting general accepted accounting principles-ka, waxaanay tahay marka soo aad asset iibsato inaad assetka ku record gareyso at cost. Waxay kugu joogo cost include cost-ka waxaa ka mid ah all expenditures, kharashaadka dhan necessary to acquire this investment, ee investment-iga lagu helayo, such as the price paid, sida qiimaha la bixiyo, plus brokerage fee iyo dalaalinta intay qaataan oo commission bay qaataan if any haday jirto. Dhammaan kharashaadkaas oo dhan wuxuu noqonayaa acquisition cost, waana ka lagu rekordgelinayo kugu jooga adiga hadhow xisaabtaada ka muuqanayo. Tusaale, assume waxaad kasoo qaadaa for example that coal corporation acquire coal, shirkadaas inay heshay 50 down incorporation. Shirkada magaca la yiraahdo ayaa waxay ka iibsatay konton 8% rate-ka interest kuna yahay 8% 10 year 10 sano 1000 bond oo kiiba yahay 1000 bond on January 1, 2024 54,000. Kontonkaas bonds ka waynu karaynaa oo liability ayuu ku yahay kambaniga qaadanaya, laakiin shirkadan iyadu investment buu yahay, waana waxa weeye xela interestka marka la saaro weeye laga helo. Inta badanna bankiga way ka badan yihiin interest rate-koodu bondsku, waana status waaye shirkadu inta badan ay u iibsanayaan bondsku. Including waxaa ka mid ah brokerage fee oo isaguna 1,000 way intaasa marka allahumma salli ala muhammad dhacday baa la yidhi waa konton. Okay, waa konton halkaas 54,000 baa la siistay lacagta. Marka 54,000 ka waxaa ka mid ah including this amount waxaa ka mid ah fee $1,000.
كون دولار يا كون دولار او واحد كم ده لعكتها 54,000 كا والتوتال اكوزيشن كوست كوي واحد كم ده بروكرج فيه ما كان سيدا لور بروكرين جينوري كود دي ما دام او دعاي 2012 وحلو رانيا اكاونت كاسالا فوريا لديت انفستمنتس 54,000 كاش لعكتها كم حدا هو 54,000 to record batches of 50 down incorporation bonds. Explanation kan wal raahine ay raqaban. Marka intaas ay noqonaysaa marka in la record kareeyo. Marka adiga intaas ay kugu joogtay 54,000. Sasa marka lagu brokerage fee gaasi maaha expense noqomaayo wala expense kareemaayo wala asset kareenaya. Because weyn ka ku darnay investment igeena baan ku dhaxdarnay. That's acquisition. Recording bond interest. Hadaba marka faa'iidada bonds ku waxa noqonaa 6 bilood mar in bonds ka faa'iido ay soo saaraan oo la qaato. Interest expense. Marka si loo record gareynaya interest ki ama dulsaarki ka yimi halka the down incorporation shirkadaasi bonds bay interest waxay bixinaysaa $2,200 semi annual 6 bilood mar ka koowaadna waa July koodeed. Ka kalena waxa noqonaya January koodeed. Marka sidoo ku soo baxayna waxa way 50,000 times 8% waa lacagti la siiyay times and allows half of the year wa lix bilood marka in allahumma salli ala muhammad in halkaas marka 50,000 baa lagu dhuftay interest ka inaga laakiin sida ka muuqatay 54,000 baan bixinay I think buuga halkaasi wanka uu ka dhigay 1,000 waa 4,000 because why 50,000 baa shirkadu ay qaadatay sida ka muuqata 50,000 hadii kale wax laga yaabo 53,000 inay siisatay shirkadu oo ad premium lagu iibsaday oo ay laba 53,000 laga qaaday oo ana 50 laga qaaday laakiin waxaanu qalnaa interest ka markasta waxa weeye waa 50,000 waa 50 shares bonds times 1,000 marka konta kuma noqonaysa 54 kaasi waa laga yaabaa 3,000 kale ama waa kharashaad kale ama waxa weeye ama shirkadii ay ka iibsadeen aya 53,000 ka qaaday. Anyway, marka interest ka soo saarayo konta kun baa meesha lagu dhufanayaa oo qaadan marka 54,000 ee lagu dhufanayo. Waa shirkadaasi konta ka kun bay wax ku bixinaysa. Marka konta kun times 8% times half. The interest ku half kaas weynu galay 6 bilood. 8% kana waxaanu waa rate-ki and Allahumma salli ala Muhammad wa sanadki rate-kiisi laakiin half un baa ay la xisaabinayaa oo 6 bilood. Marka waxaanu leenahay cash oo 2,000 interest revenue marka anyway waxa lagu jeednaa halkan interest ka laga helay faa'iidadaas waxa loo leenahay interest revenue to record receipt of interest on down incorporation bonds if call corporation is fiscal year and this December hadii uu shirkadaas xisaab xirkeedu uu dhamaado 17 December-na it accrues the interest of 2000 and since July 1st lixda bilood ee dambe ee sanadka interestki ay heshay ayay record gareysaa ay heli doonto ama ay shaqaysatay bay record gareysaa inkastoo aan cash la siinay waayo cashka waxay heli doontaa January koodeed laakiin xisaab xirkaas waa inuu ka muuqdaa interestkaasi la accrue gareynayo ee uu bislaaday shirkadda ka marka waxa loo leeyahay interest revenue interest receivable balance 2000 ina kale waa interest revenue oo markasta waa iskaga mid marka cashka la helo iyo marka credit la accrue gareeyo labadaba interest revenue waa credit wax isbedelin wax weeye marna cash baa la helay imika this time cash lama helin waa la filayaa hadhowna waa la qaadan doonaa interest receivable ka marka waa la sii record gareynaya xisaabta la sugmayo January koodeeda inta la helayo cashka call reports interest receivable shirkadaas magaca la ilaadaa interest receivable ka waxay ku report gareynaysaa as a current asset in the balance sheet balance sheetkeedu ku muuqanayaa current asset ka sida account receivable kullu mid yahay it reports interest revenue under the other revenue and gains haga in the income statement haga income statement marka inaad eegno lacagta interest revenue ga waxa lagu report gareynaya section ka hoose income statement ee la yiraahdo other revenue and gains waxa lagu taali gur shirkadu waxba major u ah oo ay ka shaqeeyaan waxa major ka ay ka shaqeeyaan dakhliga kasoo gala iyo la iskuma daro dakhliyada kale yar yar ee aan majorkeeda u ahayn ama aan ahayn business business income keeda caadiga aan ahayn
marka sectionka hoose ee income statementka ayaa lagu record gareynayaa horeyna soo aragnay other revenue and gains call reports received of the interest January 1st hadaba marka la gaaro January 1st lacagtii heli doonta lacagta marka hore ka maqnayd ee receivable-ka heli doonta marka waxaan oranaynaa cash debit wala debit gareynayaa interest receivable wala credit gareynayaa soo meesha uga baxo a credit to interest revenue at this time is incorrect January 1st lama baahna in halka interest revenue haddana la soo celiyo waayo because the company and company uu shaqaystay an accrued while accruing revenue in the preceding accounting period xisaab xilkii hore ayaa taas raacday marka iska ilaali double in the revenue about two times hal mar uba interest revenue la qasanaya marka mar hadii la accrue gareeyo oo adjusted interest lagu sameeyo haddii lacagta marka la helo interest revenue waa meesha ka baxaya way recording sale of bond iyadana waxaan eegaynaa qaybtan oo ah hadii la iibiyo bondkii isagoo waqtigiisa gaarin dabcan marka la iibinayo waxaan sheegaynaa waa isagoo waqtigiisa la gaarin way hadii goor maaha in 10 years maaha inaysa shirkadu 10 sanadood maaha inaysa waayo waxaan sideedaba waxa uu lagu talagalay waxaan si temporary ah shirkadu uga faa'iideysato uma taqaanaa ay dakhli uga hesho marka 10 sano isugu meesay maalinta lacagta oo baahato iska iibinaysa When call sells the bond, markay shirkadaasi iska iibiso bondkeedi, it credits waxa credit gareynaysa the investment account, accountki investment accountka. Markay hore debit gareeyo for the cost of the bond, inta uu ku joogay for the cost of the bond, oo 54,000 ka ahayd. Call records as a gain or loss any difference between the net proceeds from the sale. Call markaa waxay record gareysanaysa wixii faa'iido ama khasaare ee ka yimi. Wixii ka soo baxay markay iibiso bondkeeda sale price less brokerage fee waliba sales price waxa laga jaraya brokerage fee ga haddii goor baaladan waxaan la yiraahdo stock market ka meelaha wax lagu kalibsado bonds ka iyo shares ka iyo dad brokerage ay jooga oo waxa ka shaqeeyo commission qaata dilaaliina shirkadu iska tagimayso ama shaqaaleedu intay tagaan suuqa ma iibinayaan niman baa brokerage oo registered u ah oo shirkadan dilaal u ah waxa marka fee bay ka qaadanayaan marka fee ga marka laga jaro wixii netka ah net proceeds wixii ka soo baxay iyo waxa la kala jaraya iyo koski ayaa la kala gooyay dibna difference gaasi ama gain ama loss baa ku jira een hadii goor baaladan la yiraahdo assume horti ay noqonaad assume waxa ka soo qaadta example call corporation receives net proceeds 58,000 baa hesha net proceeds markii dilaalka iyo kharashaadkii wixii laga gooyay 58,000 baa soo baxay on the sale of down incorporation bonds on January 1st 2013 waa sanadkii ku xigay sanadkii hore 2012 waa sanadkii dambe January 1st after receiving the interest due markii ay interest ka qaadatay hadii goor de waxa way bondkii iska iibimaysid la interest ka qaadato waxa laga yaabaa dad iibiso in qof kale qaato marka cid iibsatay bond ay interest ka qaadan doonto January 1st marka shirkadu way iska sugeysaa January 1st markii qaadatay lacagtii ya ayay dibnis ay balki iibis waxaan isiisay 58,000 since the security costs madama security gaasi waa bond kan stocka iyo bond ka labadaba waxa la isku leeyahay market waxa la isku leeyahay securities ama marketable securities waxa la isku leeyahay 54,000 meesha ay ku joogayda the company realizes gain company waxa qoonsanaya marka $4,000 oo gain ah faa'iido ah waay marka la kala gooyay 58 iyo 54 4,000 baa gain marka qarkoodna uu hoos buu dhici karaa hadii goorna meelahan stock market ka iyo meelaha lagu kalibsado financial markets ka lagu kalibsado waxa lagu kalibsado shares ka iyo stock iyo bonds ka waxa fluctuations baa jira hadii goor waxa weeye mar korba u kacaan mar hoos baa u dhacaan oo adiga ka arkay horta kulli TV-yada hadii goor waa meel inta waxa la daawanayaa gidaarka waxa lagu soo dhajinayo qiimaha marka wuxuu ku xidhan yahay dalcan qiimaha kor kacay iyo hoos dhacaysina wuxuu ku xidhan yahay market forces ka demand and supply ku xidhan macnaheedu hadii demand ku badan yahay oo dad badan ay doonayaan shares koodi inay iibiyaan shares inay iibsadaan kor buu kacaa hadii misalna shirkadu faa'iido fiican laga soo sheegay qaarkood demand koodi shares koodi kor buu kacaa marka qaarkoodna hoos dhac baa jira marka hoos dhac jirna waxa weeye dad badan baa waxay doonayaan marka inay iska iibiyaan shares kooda marka fluctuation iska soo leey maalin uu qiimo fadhiyo oo marna waxba ku koray daqiiqada war daqiiqada ayaa marna wax ku koray marna ay wax ka dhinna
marka kasoo qaad in maalinta dibadda ay iibiyeen marka nimanka brokeriska uu eegayo kambaniga mesela hadii kambaniga u baahdo nimanka uu eegayo maalinta in soo iibinayna hadaba maalinta kor kacsan yahay way maaha wax meel yani fadhiyo taagan hadii kor marka this time faa'iida shirkadda heshay cash 58,000 heshay oo soo galay debt investment waxa la kiri ridgiri 54 kaas waa tii aan markii hore kor galinay koskaha difference gini waxa la leeyahay gain on sale of debt investment gain on sale of debt investment account kaas lagu ayaa la gelinaya faa'iidadii marka account kaas sida aynu hore soo aragnayna xaqii hoos lagu qoraya call reports is the gain on sale of debt investment under the other revenue and gains waxay ku rekord gareysaa other revenue and gains sida interest kaba ay other revenue and gains ka ugu rekord gareysay faa'iidada ay ka heshay imkana halkaas ay gelinaysaa in the income statement and report losses khasaare hadduu yimaadana oo faa'iido tii mid laakiin khasaare hadduu iman lahaa waxaa sina lagu rekord gareynayaa xagga hoose income statement kala yiraahdo other expenses and losses okay ashirkeena marka insha Allah maanta halkaas in ku joojinayna waxaan ku aragnay bondska marka la iibsado ee shirkadda bond soo iibsato oo shirkad kale ay ka soo iibsato waxaa lagu rekord gareynayaa faa'iidada laga helayo ama interestka waxaa lagu rekord gareynayaa iyo sidoo kale haddii si iibso sidoo rekord gareynaysa insha Allah casharka daba ayaynu ku eegi doonaa marka haddii stock ay iibsato halka bondska ay ka soo iibsatay assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh